maamulka dowladdu oo sii degmada burcaya saaka dhagax dhigay laba wado halbowlo oo ah bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gaar ahaan degmada burco wadooyinkaas oo kala ah wadooyinka mara xaafadda afgooye iyo sidoo kale siilada maayirka degmada burco maxamed cas iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco qaar ka mid ah shacabka adeegsada wadooyinkaasi iyo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismayaasha wadooyinkan iyo in la dirdirgeliyo shaqada wadooyinka magaalada burco waxaana warintiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco xubna ka mid ah dadka shacabka ee adeegsada wadooyinkan iyo sidoo kale maayirka degmada burco waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan dad ay sheegeen maayirka iyo xogayuba ka hadleen oo ka bilaabi doonta zeroga ilaa siilada wadada afgooye iyo ring rowdka intaa weeye insha allahu tacaala labada wadee oo horeeya muddada uu sheegay maayirku ayaanu ku gebagabaynaynaa si wanaagsanna waan u qabanaynaa ee rab ruuxana nala shaqeeyaan kasii furfuro halkan goobtan aan dhagax dhigayno oo laga bilaabayo laami cusub oo kuwa casriga ah oo dadka reer burca in badan u cadibnaayeen waa waddadii siilada u baxaysay waxay noqonaysaa waddada labaad saddex waddo la dhagax dhigaya oo maanta u haba mar la wada dhigaya waddada labaadna waxay noqonaysaa waddada soo wareega ah ama riin rowdka ah ee sidaa burca ugu soo wareegta waa ku xigsiinaynaa haddii la yidho waddada saddexaad siirooga dowladda hoosey ka baxaysaa ilaa kaalinta cali barre oo saasay suuqayo wadhexda u dhex maraysaa maanta waxa weeye waa maalin loo bishaareynayo dadka reer burco waddadani waa waddadii ugu ciilanayd ee dadku ka cabanayeen waddadan saylada in badan baa laga cabanaya dowladda hoose barta lagu soo fiiqay maanta waa nagaa dhagax dhigaynaa reer burcow waddadaa weyn waddooyinkaa lixi jecladooda ay yeelataan waddada haddaanu maanta lacag badani ku baxayso malaayiin doolari oo berita biyo ku wada shubtaan oo aa burburisaan waxa weeye khasaaru dhammaanteen buu inu wada qabanaya annaga waxa nalaga rabaa inaan waddo qurux badan idiin dhisno wartoosaa maaha idinkale maxaa la idinka rabaa ishkiyaasaiskooskii awala sukaar waxaan doonana inaan ka dhex dhigno waddadii siilada ee saa u socotay iyo waddadii afgooye ee ring rowdka la odhan jiray ama waddadii wareega ahayd ee mareegta ahayd waxaanu ka duulaynaa baahiyaha jira waa la socotaan dowladda hoose ha u sheegto halkay maraysay haddana waxaanu ku talagalnay indhikaraanka iyagaa wixii aan dhaqaajin karay horumara inaan dhaqaajinno waxaanu fahmaynaa in maalmahooda la tahay laakiin shaqada iyada marnaba wax hor istaagaya ma jiraan dowladda hoose cashuurtii aad idin qaaday ayaa idiin yamxeerisay idiin ururisay idiin hagaajisay wadooyinkaa ka dhisaysaa cid wax ku darsatay oo aan dowladda hoose ahayn ma jirto waana adkon shirkada dhisaysaa waxaana ku ballan qaaday inay ugu badnaan biliya wax lagu dhammeeyo taa siilada iyo taa afgooye marka hore waxaan leenahay dadka degan dhinacyada ka degan wadooyinka ee inta badan aan ka qaylinay wadooyinkii waa la dhisayaa waxaan ugu qori doonaa meel kasta sadaqada ka furfuro intaanay kusoo gaadhi nuux maxamed cabdi telefeeshka codka bariga afrika bro